KNN. waad ee ugu horeeyay ee dalalka Yurub iyo Carabta dhexmara waxa uu bilowday saaka si rasmi ah waxa isugu yimid 28 madaxda Yurub ah iyo 22 madaxda dalalka Carabta ah Soomaaliya waxa uga qayb galayay wafdi ballaaran oo hoggaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee madaxweynuhu maanta wuxuu ka mid ahaa madaxdii ugu horeysay ee shirka ka hadlay wuxuu ka jeediyay khudbad dheer oo aad loogu riyaaqay oo kaga hadlay xiriirka Carabta iyo Yurub ka dhexeeya wuxuu kaloo ka mahadnaqay taageerada Yurub iyo Carabtuba ay Soomaaliya u hayaan dib u dhiskeeda iyo la dagaalanka argagixisada wuxuu tilmaamay madaxweynuhu horumarka ay Soomaaliya ka gaartay dhinacyo badan madaxweynuhu daafaha shirka wuxuu la kulmay madax badan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Ciraaq, ra'iisul wasaaraha Sweden iyo ra'iisul wasaaraha Talyaaniga iyo madax kaleeto wuxuu madaxweynuhu madaxdii uu la kulmay kala hadlay xiriirka Soomaaliya iyo dalalkaas sidii loo sii xoojin lahaa isaga oo markasta uga mahadnaqay dalalkaas taageerada ay Soomaaliya la garab taagan yihiin madaxdii uu la kulmay iyaguna waxay soo dhaweeyeen horumarka Soomaaliya ka socda dawladda ay ku tallaabsanayso iyo isbeddelka Soomaaliya waxay ammaaneen dadaalka dadka Soomaaliyeed ugu jiraan inay dowladnimadoodii soo ceshadaan waxayna ballan qaadeen inay Soomaaliya garab taagan yihiin تدعيماً لقنوات التواصل القائمة بالفعل على المستوى الثنائي واملا في الوصول لرؤيه وتصور مشترك تهدد دولنا عبر العقود بل والقيم المشتاق من ظاهره الهجره وتنالي خطر الارهاب بايدي سياسيه سليمه Thank you.